e warbixinadu soo xiganayaan uurad caalamiga kuwa maxalliga ee somalilanba o y ugu dambeysay warbixintai somalilan xarunta xuulsaan ku soo saartay shalleteru sheegtay in toddoba saxuf ya afartii bilood u dambeeyey somaliland lagu xidhay waxaa ka mid a xadrigga saxufiyiinta oo suxufigoo shaqadiisii qabsanaya ama cid wareystay ama meel wax ka soo duubay la xidhayo la haynayo

atir ama in xukuumaddu yeelato gocaamu ay ku saameynayso waxa warbaahinta sheegaysaa maanay sheegayna in la mamnuuco markaa markaad arrimaha eegtid ee somaliland e xuriyadda saxaafaddu way ku hooseysaa marka la barbadhigo sanadkan sanadii hore keyba kaxunta lasan karaya anigu waxaan isleeyahay tirada markaad eegtid inay isku mid tahay oo sanadahan iyo sanadkii horeba e xayiraada iyo xariga saxaafadu ay jireen waa trend ama waa si ay u socoto caburinta saxaafada lagu hayaa somalilan sbadbadelin tobankii sana udambeeye weye waxa laa yaaba sanadain tirada numberka suxuiyinta la i kala yaraato sadde suu ama shan saxufi laakiin wili caqabada jirta in suxufi la xirayo shaqadiisi loo xirayo